bilowga filimka waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Nori taasoo daawanaysa bisad waxay leedahay awoodda bisadda oo iyada ayaa muhiimasho wajigeedana waxaa ka muuqda shabaqyo dhanka kale waxaan aragnaa aabaheed kaasoo aad u la yaaban in gabadhiisa ay markay rabto isku bedeli karto bisad waxa uu ogaaday inay markaa isku bedeshay bisad baala leh kadib lix sano ayaa la soo dhaafay Norin waxay ku dhawaaqday inay iska soo qori doonto akademiyada halkaasoo dhammaan carruurta lagu beri jiray sidii loo xakameeya awoodahooda Nori waxay leedahay saaxiib lagu magacaabo Reina taasoo iyadana leh awoodda dabka labadoodana waxay dhowaan ku biiri doonaan akademiyada Nora markaan waxaa loo beddelay bisad si kastaba ha ahaatee jirkeedii wuxuu ekaaday sidii kanguru oo kale awooddeedana way daciiftay taasoo la macnaa inay awood weysay inay isticmaasho dhammaan awoodaheeda kadib waxay aadeen akademiyadii waxayna arkeen ninkaas u sheegaya in akademiyada ay ku dhex taalo kaynta Nori waxay aragtay wiil dhalinyaraha oo meesha joogay waxayna damacdeen inay la hadasho isaga laakiin Nori waxay ogaatay in wiilka uusan jeclayn inuu la hadlo ayada kadib kooxdii ay la socdaan Nori iyo Reina waxay soo gaareen iridii laga galo akademiyada waxayna aad uga heleen quruxda ay leedahay akademiyada waxaana dhammaan ardayda meesha joogay la bari jiray siday u isticmaali lahaayeen awoodahooda maamulaha akademiyada ayaa soo dhaweyn diiran u sameeyay ayaga waxay u sheegtay inay ka caawin doonto in mucjisooyinkooda ay ku soo bandhigaan masraxyada kadib maamulihii iskuulka waxay ardaydii ku wargelisay in loo qaybi doono shan kooxood ayagoo loo fiirinayo siday u kala taalanti badan yihiin kooxda koowaad waa kuwa la xiriiri doona xayawaanada kooxda labaadna waxay noqon doonaan kuwa isticmaali kara mucjisooyinkooda si ay wax walba ugu soo qabsadaan kooxda saddexaadna waxay noqon doonaan kuwa xakamayn kara dabka kooxda afraadna waxay noqon doonaan kuwa awood u leh inay duulaan kooxda shanaadna waxay noqon doonaan kuwa awood u leh inay wax walba isku bedeli karaan gaar ahaan inay xayawaan isku bedeli karaan intaan shaqada la gudagelin ka horna dhammaantood waxaa laga qaadi doonaa imtixaan kaasoo lagu ogaan doono qof walba taalantigiisa iyo sidoo kale kooxda u qalmi inuu qofkaas ku biiro ardayda leh awood dabka waxaa laga rabaa inay awoodi karaan inay shidaan shumac dhammaantoodna waxaa laga qaadayaa imtixaankii waxaana aragnaa Reina oo si fudud u shiday sumcii macalimiintii ayaa aad ula dhacay kadib markay arkeen awooddeeda dhanka kale kooxdii waxay ku guuleysay imtixaankii haddana waxay awoodi karaan inay duulaan imtixaankoodana wuxuu ahaa inay hawada ku jiraan 30 ilbiriqsi dhanka kale waxaan aragnaa arday u duulaysay ka duwan ardayda kale oo cirka ayuu galay waxaana ku adkaatay inuu soo dego kadib jaranjaro ayaa loo keenay si loogu soo dejiyo dufcadii xigtana ardayda waxaa loo diray shaqo ah inay awooddooda wax ku soo jiitaan dhanka kale gabar ayaa sixirkeeda u shaqeyn waayay waxayna wax ku soo tuurtay macalimiintii kooxdii kale ee ku xigtay waxaa loo diray inay qiyaasaan midabka iyo cuntada ay jecel yihiin kadib kooxdii ay Nori matalaysay ayaa la soo gaaray waxaana loo diray shaqo ah inay 6 ilbiriqsi ahaadaan xayawaano markii Nori la soo gaaray markeeda waxay iska dhigtay bisad laakiin baalasheedii waxay ahayn sidii dragon oo kale macalimiintii ayaa walaac ka muujiyey markay arrinta arkeen sababtoo aad ay uga duwanayd kuwa kale bisadana si fiican isagama aysan dhigin kadib dhammaan ardaydii waxaa loo sheegay inay arki karaan natiijada imtixaankooda Reini waxay heshay fasalkii ay filinaysay inay dhigato halka Nori loo sheegay inay qaadato xiisadaha UDM macnaha UDMna wuxuu ahaa sixir gaar ah kaasoo ah sixirka sareynta iyo hooseynta ardaydii ku baasay imtixaankana waxay cashiro ku qaadan doonaa xarunta akademiyada taasoo ku taala kaynta halka kuwa guuldaraystayna loo diri doono xarunta UDM Nori markii la geeyay xarunta UDM ayada waxay aqbashay xaqiiqda sababta waxay isku malaynaysay inay ahayd mid ka sareysa ardayda kale laakiin intay halkan joogto ma qaadan doonto wax mucjisaad ah taas beddelkeedana waxay baran doontaa xisaabta sixirkeedana si tartiib tartiib ayuu u baabi'i doonaa kadib Mrs. Nad ayaa meeshii ugu imaatay waxayna u sheegtay inaan la bari doonin wax ku saabsan sixirka sababtoo ah sixirka hooska wuxuu saameyn ku yeelan doonaa sixirkooda taasina waxay khatar ku noqon kartaa bini aadanka waana sababta ay ugu ogolaan doonaan in sixirkooda dhinto kadib markay halkaas muddo ku noolaadaan waxayna u noolaan doonaan sidii bini aadanka caadiga u nool yahay oo kale dhanka kale waxaan aragnaa Reina oo ka qayb galaysa tababarkeedii ugu horreeyey macalinkooda ayaa wuxuu u sheegayay in ardayga ugu fiican fasalkooda la dooran doono dhammaan ardaydana waxaa la geyn doonaa masraxa si ay u soo bandhigaan mucjisaasigooda guuleystaha ciyaartana waxaa la soo bandhigi doonaa maalinta ay ku beegan tahay maalinkii la aasaasay iskuulka si kor loogu qaado taalantigooda dabka Reini waxaa loo sheegay inuu isticmaashay dabkeeda inay ku karto daango weliba si fiican intay dabkeeda isticmaalaysa ayay mashquushay sidaas darteedna daangadii way ka gubatay waxaan halkan ku aragnaa gabar yar oo si qarsoodi u daawanaysa Reini dhanka kale waxaan aragnaa Nori oo markaan faraxsan waxayna aaminsantahay inay baran doonto sidii loo duulo ayadoo weliba ku dhex jirta qolkii duulista xaqiiqdana sidaas way ka duwaneed mana loogu talagalay inay duulitaan sameeyaan balse waxaa qolka loo geeyay inay nadiifiyaan ayagoo howlihii nadaafadda ku guda jiro ayaa waxay soo gaareen fasal uu macalinkooda wax u dhigayay qof kastaa wuxuu noodgaraysanayaa cashirkiisa Norina waxay rabtay inay dhammaantood soo jeediso oo ay cashir ka mashquuliso kadib waxaa isku bedeshay xayawaan yaab leh markay macalimiintii arrinta arkeen waxay ku qaylinayeen Nori waxayna uga digeen inaysan mar dambe sidaas samaynin dhan kale ayadoo xiisadii la qaadanayo waxaan aragnaa Reina oo aan qofna la hadlin sababtaa waxay dareemaysaa kelinimo maadaama ay ka maqlay saaxiibtii Nori halka Norina ay la kulmaysay dad cusub dhanka kale Reina waxay aragtay Nori
waxayna rabtay inay u tagto ayda kadib reyna waxa celiyay macalinkeeda wuxuuna u sheegaynaa awood u lahayn inay la xiriirto UDM noorna waxay qof walba u sheegaysay inuu sidoo kale qayb gali doonto bandhig masraxeedka waxayna dhahday waxaan tusi doonaa markuu bandhigaan dhamaado in ardayda UDM dhigata aysan ka hooseynin kuwa kale dhan kale waxaan ogaa in dhammaan ardayda UDM ay baraadkeenayeen mucjisaadkooda halka reyna ay ku jirto fasal welina waxaa ku adagnay si fiican u karistaangadii sidaas darteed macalinkeedii wuxuu soo doortay arday kale si uu masrax bandhig fiican ugu sameeyo una kariyo daanga fiican laakiin selna filan reyni waxay karisay daangadii nasiib xun macalimadeeda ma aysan ka helin daangada sababtoo dhadhankeeda ayaa ahaa mid ebera kadib reyna waxay la kulantay gabar lagu magacaabo jandara waxayna u sheegtay inay baran doonto inay sameyso sixirkeeda muuqaalka xigana waxaan ku aragnaa reyni oo la kulanta noori waxayna u sheegtay inay xaaladeeda fiican tahay kadibna reyni waxay maktabadda ka heshay buug yaab leh buuggan asaga ayaaba hore ka soo raacaya reyni masrax iyadoo la joogana noori waxay la tababarinaysaa saxaabteeda dhanka kale noori saaxiibteeda ayaa aad ugu walwalsanayd ayada sababto noori waxay si dhaqsa isugu bedelaysa xayawaan cusub oo kii hore ka duwan reynina waxay la soo baxday buuggii soo raacaya ayada oo ay maktabadda ka soo axday kadibna way kala furtay reyni waxay aad u lacday buuggii maadaama ay ku qornaayeen waxyaala soo jiita ayada kadib maalintii xigta reyni waxay samaysay daango markay dhadhamisayna sidii hore oo kale uguma aysan gubanin taasina waa sababta mar kale loogu doortay inay masrax ku soo bandhigto sidoo kale noori ayaa imaatay waxayna doonaysaa inay dadka u caddayso in ardayda dhigata UDM aysan ka duwanin kuwa kale ayadoo masrax saaran oo ku guda jirta bandhiggii ayay guul daraysatay waxayna ku fashilantay inay qancisa ardaydii daawanaysay kadib noori waxay isku bedeshay xayawaan aad u argagax badan kadibna saaxiibtii dirina ayaa ku weerartay kubad weyn oo dahab ah kadibna reyna waxay raali gelisay noori waxayna u sheegtay inaysan waxba kala socon sababta ay u soo weerartay ayada wax fikradna kama haysato siday u weynaatay weliba u noqotay mid awood leh misisnaad markay arrinta aragtay aad ayay u xanaaqday waxayna u sheegtay noori haddii ay mar kale sidaan samayso in laga bari doono iskuulka noori saaxiibadeed aad ayay uwalwaleen sababtaa waxay aaminsanayeen qof aan ayada ahayn inuusan bedeli karin aayahooda dhammaan macalimiinta UDM waxaa soo food saaray walaac maadaama ardayadooda ay ka fikirantay waxayna aamineen inaysan jirin cid kale oo ka caawin doonto inay gaaraan riyooyinkooda waxay ku fikireen inay caawiyaan ayada waxaan ubaalahay in haddii ay guulaysto inay wax walba u qaban doonto kadib macalimiintii waxay u sheegeen ardayda inay sameeyaan wax kasta oo ay rabaan iyagoo aan ka cabsanayn shuruucda u taala akademiyada sababtoo qaabkan ayaa lagu ogaan karaa arday walba hibada awoodeed ee u qarsoon maamulaha wuxuu u sheegayaa sababta ay u noqdeen UDM wuxuuna ka dhaadhiciyay inay yihiin kuwo gaar ah sidoo kalena ay xakamayn karaan xayawaanka maamulaha UDM wuxuu sidoo kale ardayda barayaa siday u isticmaal lahayn awooddooda si ay u noqdaan kuwo gaar ah waxaana aragnaa reyne kadibna jandar ayaa qolkii soo gashay waxayna qabsatay buuggeeda laakiin buuggu wuxuu ahaa mid qofku rabo iska soo raacaya dhan kale UDMskii waxay bilaabeen tababarkooda hadafkooda ugu weynna wuxuu ahaa inay noqdaan kuwo gaar ah marka hore waa inay diiradda saaraan siday u xakamayn lahayn jirkooda kuwa leh awoodda duulista waxaa la siinayaa tababarka duulista andreas ayaa sidoo kale loo xilsaaray inuu duuliyo markii hore wuu diiday laakiin gadaal ayuu ka ogolaaday kadibna wuu duulay wuxuuna ogaa dhirirka uu duuli karo wuxuu sidoo kale ogyahay xadka awooddiisa baloma ayadana waxay sidoo kale fahmi kartaa awooddeeda noori ayaa loo sheegay inay ayadana samayso dhoolatuskii xayawaanka si ay ugu muuqato mid firfircoon habeen iyo maalinba way tababaran jireen dhanka kale waxaananaa jandara oo si isdabajoog u caynaysa reyni reyni way fahantay in qof kale aysan arkayn jandara oo keligeed ay arki karto taasina waxay ahayd sixirka hooska kaas oo ay taqaan reyna fikradda in awoodda hooska ay xakamayn karaan oo keli UDM-yada ayaa halkan lagu beeniyey keliyana sixirka hooska qofkii yaqaana ayaa maamuli karo dhan kale noori waxay u maatay reyna waxayna uga digaysaa in sixirka hooska uu halkan kusoo habsaday wax walbana uu baabi'in doonaa reyna maadaama ay sixirka ayada wadato waxay ku qasbantaa inay nafteeda la dagaasho noori waxay soo waday saxaabteeda waxayna u sheegtay qaabkay ula dagaalami lahaayeen sixirka hooska ugu dambeyntiina maalintii dabaaldega iskuulka ayaa la gaaray waana waqtiga reyna laga rabo inay bandhig ku samayso masraxa intay bandhiggii ku guda jirtay waxay samaysay kubad daba oo aad u weyn daawadayaashiina aad ayay u argagaxeen waxayna ogaadeen in sixirka hooska uu jirkeeda soo dhex galay reyni waxay isku bedeshay makhluuq aad u weyn dhammaan ardaydiina waxay isku dayeen inay xakameeyeen ayada laakiin way ku guul daraysteen sababtoo ah makhluuqa markay arkeen dhammaan awooddoodii way daciiftay kadib waxaanana UDM-yadii oo horteeda ka soo muuqday waxayna diyaar u ahaayeen inay caawiyaan ardaydii kale mid ka mid ardayda ayaa isticmaalaya awooddiisii kalluumaysiga si uu usoo gabagabeeyey sixirka andres asagana wuxuu adeegsanayaa awooddiisii duulista si uu u mashquuliyey sixirka hooska dhammaantood waxay adeegsanayaan awoodahoodii mucjisada ahaa si ay isaga caabiyaan sixirkan baaxadda weyn ee hooska ah noori waxay isku bedeshay bisadii daraagoonka ahayd waxayna ku wareeganaysay makhluuqii weynaa ilaa ay ka wareerisay taasina waxay kadib makhluuqii dhul ku soo dhaco misnaad waxay ku amartay ardayda inay hadda soo gabagabeeyaan makhluuqa dhanka kale noori way istaagtay maadaama ay ogtahay in saaxiibteed ay ku xayirantahay gudaha jirka makhluuqa noori waxay dhiirogelinaysay saaxiibteed waxayna u sheegtay inay xakamayso iyadoo joojinaysa sixirkan hooska ah kadib reyna markay maqshay dhiirigelin saaxiibteed waxay burburisay sixirkii hooska waxayna ka soo hoos baxday meeshii
ugu dambeyntiina maamulihi waxay burburisay barnaamijkii UDM waxayna u fasaxday dhammaan caruurta la awoodaha gaarka ah inay ka qayb qaataan howlaha iskuulka iskriif oo ahaa maamulaha UDM ayaa isagana meeshii joogay kadib dhammaadkana waxaa aragnaa buuggii yaabka lahaa oo meel ka soo dhacaya buuggan wuxuu sheegayaa in sixirka hooska uu weli jiro filimkiina halkaas ayuu ku dhammaaday